hay'adda khayriga ah ee Al-Huda oo ay weheliyeen wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyootire iyo wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdiboos ayaa si wada jira magaalada Gumar ee gobolka Hawd uga dhagax dhigay ciilbiyoodkaasi ay munaafacadsan doonaan dadweynaha deegaanadaasi. Ciilbiyoodkan ay fulinayso hay'adda khayriga Al-Huda ayaa isla toddobaadkan bilaabmi doona qoditaankiisa. Ugu horreyn guddoomiyaha magaalada Beligoodle ee gobolka Hawd iyo mid ka mid ah injineerada ka shaqeyn doona riigaasi ayaa ka hadlay qaabka uu shaqeyn doono iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Sida ogtihiin, waddankeenu dee warshada male qalabka ceelka gelaya gudihiisa waxaa laga dalbaa dibadda laga keenaa. Inta qalabkaasina soo gaadhayo insha allahu tacala jecelahay qalabkoo dhammaystiran inaanu ku bilowno si waxbayna ku qabyoobin. ka dardaarmayna waxa weeye riiga waa la dhagax dhigaya, dhagaxdhig keliya maaha, waa la bilaabayaa weekanba waa la bilaabayaa insha allah. Waxaa loo baahan yahay wadayaashii reer Gumareed iyo mas-uuliyiintoodii inay riiga iyo shaqaalaha dhinacoodii ka marti geliya marti wanaagii laydinku yaqaanay ayaa laydinka doonayaa inay xil iska saartaan. Sheekh Cabdinaasir Iid Maxamed, guddoomiyaha hay'adda khayriga Al-Huda, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ciilbiyoodkan iyo hannaanka ay u soo mareen saaminta goobtan laga taagay riiga. Waxaa maanta sharaf noo ah in aanu dhagax dhigayno ceelkii Gumar oo dib loo qodi doono oo hay'adda Al-Huda ay markaasi qodi doonto, iyadoo ay markaana wehelinayaan oo inala joogaan wasiirkii biyaha Soomaaliland iyo wasiirkii qorsheynta iyo bara saabkii gobolka iyo madaxdii heer degmo iyo heer tuulaba dhammaantood inala joogaan. Aad iyo aad baanu arrintaa ay markaa farxad weyn noogu tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay uu nagu guuleeyo ceelkaana biyo macaan oo dadkooda gaaro oo ku filana Ilaahay uu nooga soo saaro. Ka hor dhagax dhigan hay-adda Al-Huda waxay samaysay assessment iyo baaritaan lagu sameynayay biyaha oo goobo lix goobood oo ka tirsan deegaankan lagu sameeyey Gumar oo laba goobood ahayd, halkan iyo halkaa hoose ee dhankaa hoose, Gumburaha oo laba goobood ahaa iyo Habaasweyn. Intaba insha allah natiijo fiican iyo daraasad wanaagsan iyo rekoor wanaagsan baa nooga soo baxay. Wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyootire ayaa geestiisa hay'adda Al-Huda ku ammaanay qaabka ay u shaqeeyaan, isaguna sheegay in ka xukuumad ahaan ay ka go'an tahay horumarinta biyaha. ceelkii Gumaradan maanta dib taaganay 76-kii baa la furay, la qoday, biyo fiicanna waa laga helay sida xogta aan ku hayna odayaashuna imika ka warramayaan. Insha allah biidnillah kanna biyo biyihii ka badan baynu ka rajaynaa insha allah biidnillah in laga helo. Waxaan si gaara iyo sukuudba ugu mahadnaqayaa hay-adda Al-Huda oo wax fara badan oo nicyo badan leh oo arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay waxbixinta xagga dadka baahan, hadday tahay biyaha, hadday tahay wax fara badan ka qabatay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waan ku koobnayn gobolka Maroodi Jeex oo keliya, gobolka Tuudheer aan joogi jirin wax fara badan ka qabatay. Waa hay-ad runtii ka suntan hay-adaha kale ee Soomaaliland joogay khayriga. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo ceelkan iyagana Maxsin uu soo dhiibay oo gacantooda ku fulin doona insha allah. Wasiirka khayraadka biyaha Soomaaliland oo gabagabadii halkaas iska hadlay ayaa hambalyeeyey hay-adda Al-Huda. Dhaweynaya waana naga fasaxaa sida wasaarad ahaan inay halkaas wadaan hawsha, maadaama ay tahay wax khayraada oo umadeenna lagu horumarinayo biyo loogu raadinayo. Ilaahay sideen hore aan idinku sheegay inaynu Ilaahay barino oo Ilaahay naga siiyo biyo si ku filan oo umadaasi ay manafacadsato oo muhiim taasina. Wa Cabdisalaan Axmed Cawood, Cabdi Jermani, Star TV, deegaanka Gumar ee gobolka Hawd.